sabab maxay muhiim u tahay inuu maanta qofku uu ku baraarugo dunida online-ka waagii hore markii la joogay wuxuun baa jiri jiray Allah musta'an waxa la yiraahdo leverage labun buu haan jiray markaad gaari haysatid waa leverage ba ka dhigan instead aad lugeyn lahayd gaari bad leverage kareynaysa halkeed gaari ka qaadan lahayd diyaarad bad qaadanaysa marka leverage waa kaas weyn waxaan isweydiinay maxaa keena inuu wadaba wadan ka hor maxaa keenaya inuu qof ka hor maxaa keenaysa inay dadku kala hormaraan why some people more successful than other people waalidiintu waa laga dhaadhicin laayahay in dunidu ay isbedeshay waalidiintu waa laga dhaadhicin laayahay in maanta jaamacadii ay ka quality badan tahay course aad Udemy ka qaadatay ama course kale oo online ka qaadatay in ay ka saameyn badan tahay oo laga rabitaan badan yahay dunida waalidiintu wali waa laga dhaadhicin laayahay bal waalidiintu maxay dhaheen waxay muhiim u tahay in qofka dhalinyarada ah ugu horeyntii uu doorto in isagu iskiis u shaqeeyo ama uu helo waxa loo yaqaan xurnimo dhaqaale si uu ugu baxa xeyndaabka loo yaqaan 9 to 5 ka bal marka hore soo dhawow daawadayaasha maxaad leedahay kadibna jawaabtaada السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبد الجليل أدي أطبق هجمة دولية لنا مسوار جنيه سيف عم بدي سودويسين أدي أحبابتك عليه والمحمد يو تمام حبيت هنا أن الله مستعان مدة سنة كبعدية إنه لنا كوكلنا أدبنا كوها بلياني الشقة قبني سيد ذلك دودت إيو سيد حق الله أنت إذا الله مستعان لا تشقيني سيد إن شاء الله قف كستو شقة قبته أما قف كستو تداله أما قف كستو waxay u baahan tahay sameeya waxa bay raatista ajnabi jirto marka aad baan kugu hambalyeynaya shaqada qabanaysid aadna waan u salaamaya walaalahayna daawan doona su'aashaadii weydiisay sabab maxay muhiim u tahay inuu maanta qofku uu ku baraarugo dunida online-ka sax sanadka masaas runtii horta waagii hore markii la joogay wuxuun baa jiri jiray Allah musta'an waxa la yiraahdo leverage labun buu haan jiray markaad gaari haysatid waa leverage ba ka dhigan tahay instead aad lugeyn lahayd gaari bad leverage kareynaysa halkeed gaari ka qaadan lahayd diyaarad bad qaadanaysa marka leverage waa kaas weyn wax meeshii aad ahayd si degdeg ah ku geeyay marka waagii hore laba leverage baa jiri jirtay leverage koobaad wuxuu ahaa inaad capital haysatid capital inaad haysatid badan dad capitalka aad invest gartid Soomaalidu waa tiraahdaa lacag baa lacag soo saartay arrinka labaad ee iyadna waagii hore jiri jirtay waxa weeyaan inuu Allah musta'an uu qofku uu labor haysto inuu dad badan haysto oo that's why ay u kala dawladihii ay u kala xoog badnaayeen that's why ay qof shirkadda ka dad badnaayeen ay u kala xoog badnaayeen that's why Allah musta'an waagii hore laborka loo eegay and then technology-du involve sameeynayay lighting-ka soo baxay gawaariga soo baxay maxay soo baxay hadba technology-da markay gawaaridu soo baxeen casrigii gawaarida ayaa ku badnaa casrigii shidaalka ugu badnaa laakiin intii wixii ka dambeysay 1980kii iyo ilaa 1990kii waxa soo baxay internet wuxuu dhammaan bedelay siday wax u socdeen oo dhan noloshii meel kasta uu galay saddex awoodood oo waaweyn baa markaa soo baxay awoodda koowaad waa technology-da awoodda labaad waa information-ka xawliga ku socda awoodda saddexaadna waa competition-ka and then taas maxaad imiday internet-kii labu sameeyay coding iyo content coding waxa weeyaan Allah musta'an software as a service samaysid software as a service ay u adeegto Allah musta'an boqolaal iyo kumanaan kun oo qof ay u adeegto arrinka labaad ee Allah musta'an iyadna powerful-ka ama leverage-ka kala leh waxa weeyaan inaad Allah musta'an samaysid content samaysid marka content-kaasina leverage buu leeyahay marka labada wado ay muhiim u tahay maanta qofka wadankeena ku nool iyo Jeff Bezos ChatGPT isku si way isticmaalayaan qofka wadankii ku nool iyo Elon Musk Google isku xun buu siinaya marka qof walba oo sidoo uga faa'iideysto oo decentralized buu noqday information-ka dadka adduunka yaalo dhan buu ka dhaxeeya isagoo ku cost gareynaya zero hadda videogaas waan produce gareyn doonaa maybe boqolaal kun oo qof buu gaari doonaa lacagta naga baxayso zero waagii hore waxay ahayd tan u sameeyay BBC barino ama barino Allah musta'an qof kale permission buu ku xidhnaa laakiin hadda wixii dhan decentralized buu noqday waa permissionless cid kaaga ma xidhna maanta libintu cid kaaga ma xidhna maanta lacagtu cid kaaga ma xidhna maanta inaad business aad dhisi karaysid adigoo wadankii joogaad adduunka daafiisa kala duwan Allah musta'an wax ka iibin aad mahadsan tahay dad badan waa adag tahay in ay jabiyaan xeyndaabkan shaqaalanimada xitaa haddii aad soo hor dhigto ama aad u sheegto kumanaan sababood ay uga bixi karaan shaqaalanimada oo ay dunida ku aqbali karaan balse weli waa ay diidan yihiin dadkii in ay aqbalaan teknolojiyadii in ay aqbalaan dunida in ay isu bedeshay oo dhinaca casriga ah loo dhaqaaqay gaar ahaan dadka Soomaaliyeed Abdi Jaliil su'aashaas adan ku weydiinaya hadda ada shaqeyn jira Allah musta'an bal ka waran Allah musta'an isbedelkaagii nololeed shaqeed hadda soo martay muddadii sanawaadkii ugu dambeeyay maxaa iska ka bedel hadda
freelancer baa tahay creator baa tahay waxba create garaysaa almost muddo yaro kooban kotomeeyo kun bad Allah mustacaan gaadhay maxaa iska kaa bedelay inta hadda iyo markii hore maxaa iska kaa bedelay wallahi wax badan iska bedelo ustaad marka aad wax ugu muhiimsan xornimada ma fahantay oo ah in aadan cidna u xidhneen oo aad adiga haysata control naftaada haddii aad saaxatana adiga baad saaxday haddii aad dadaashana adiga baa gool gaaray ma garatay oo marka generally laga soo qaado horumarka xag dhaqaale haddii ay noqotana marka qof aad u shaqaynayso waxaa laga yaabaa in aad 30 cisho u ka iibsado qofka oo 30 cisho u shaqayso laakiin mushaarkaaga uu go'an yahay oo ku dhaha bishan waxaad ugu shaqaynaysaa tusaale haddii aan $1 baa qofka aad ugu shaqaynaysaa oo shaqayso xitaa haddii aad 30kaas cisho laba jabaarto oo habeen iyo maalin shaqayso lacagtaada $1,000 ma dhaafaysa ama $500 ee shaqaalanimada wax isbedelay ma lahan ustaad oo qofkii shaqaalaha ah 30 cisho baa laga iibsaday waqtigaaga 30kaas cisho xitaa haddii habeen iyo maalin aad shaqaysa iyo haddii aad isbuucna aad guriga kasoo shaqayso isbuucna xafiis waa fixed waa wax fixed ah waay laakiin marka aad freelancer tahay ee aad tahay qof xor ah ee madax bannaan ee agabkiisa haysta ee khibradiisa haysta skillskiisa agab waxa ugu muhiimsan waa skills agabkaaga skillskaaga haysta dunida waqti xaadirkan hadda wax muhiim ku ah skills ka mid ah aad haysta unlimited adiga bay kugu xiran tahay haddii aad rabto toddobaad familygaaga la qaadan kartaa toddobaadna waad jabi kartaa oo waad si xornimo ayaad suuqan ugu shaqaysan kartaa cidaad rabta email u diri kartaa waxaan mariday tusaale camal aan hadda videoyada ayaan ku shaqaystaa haddii ay noqoto warbaahinta email u dirayso waxaad muuqaalka ayaan ku hayo warbixintan ayaan ku haya iga iibso waa laga iibsanaa daasiid aad shaqadaada waa soo qabso warbixinta aad soo qabatay oo edit garayso oo channelka u dirtay ay ahayd haddii aad noqoto eventiyo la qabto shirir la qabto marka muhiimadu waxa waaye halka aad xadidneed waqtigaaga u xadidnaa qof kale aad maskaxdiisa ku shaqaynaysay ayaa tan baa kuu furan adiga baa maskaxda adiga it's up to you ma fahanti waxaad samaysaa su'aashaas wallahi markaad eegtid ama xornimada shaqo wax aad u cajiiba aad baan uga hadlaa muuqaalada I think 30-40% baan ka dhigay because of saamaynta leedahay wax markaad qabanaysid dhammaantiin Allah musta'aan horta waagii hore waxaa dadka ku barogaraansanaa iskuul markaad tagtid ka soo bax tan markaad ka soo baxdid shaqo markaad tagtid sanawaad ka shaqe inta markaad ka shaqaysid Allah musta'aan retire noqo marka qofku waan shaqeeyaa sax waan shaqeeyaa sharaf weeyaan inaad shaqaysid laakiin waxa ka sii sharaf badan inaad Allah musta'aan leverage ka faa'iidaysatid fursadahan aad ka faa'iidaysatid waxaan Allah musta'aan adduunku waxa uu ka socdo dadku saddex xun bay kala baxaan dadka qaar waa movers iyo shakers waa dadka sameynaya waxa dhacaya adduunka ka dhacay sameynaya kuwa wax sameynaya daawanayaan waxay leeyihiin okay kuwaas wax buu sameeyay dadka qaarna waxay leeyihiin what's up maxaa dhacay dan bay leeyihiin marka haddii aan aqoon ahaan korayn oo aanad fahansanayn adduunkan iyo siduu u socday isbedelkan ka dhacaya challenge bay ku noqonaysaa marka su'aasha haddii aan u gudubno ustaad waxa ay tahay skillska baa ugu muhiimsan waxa dadka ay kala hormariyay bal xirfadaha ii sheeg waxaad ila wadaagtaa 4 xirfadood oo maanta dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay joogaan Soomaaliya haddii ay joogaan Europe haddii ay joogaan Asia haddii ay joogaan America 4 xirfadood oo aad is leedahay waa kama dhibcaan oo qofka dhalinyarada haddii uu waqti geliyo kooban waa uu kamid dhalin karaa bal maxaad dooran lahayd horta dadkeena daawanaya waxay u badan yihiin dad waddanka joogaan saan filayo weliba dhalinyaro waddankii jooga waxyaabaha gaabka jira horta hadduu information gaab jiro waxaan isweydiinaya maxaa keena inuu waddan ka hormaro maxaa keenaya inuu qofba qof ka hormaro maxaa keenaya say Allah musta'aan inay dadku kala hormaraan why is some people more successful than other people and markaan istaas weydiiyay waxay soo baxday qofba qofku ka information badan yahay qofba qofku ka aqoon badan yahay ibn aadanka ilaahay wuxuu ku karaameeyay waa aqoontiisa maaha jirkiisa Allah musta'aan marka arrinka koowaad ee ornay waxa weeyaan dhalinyarada luqadda ingiriiska barta luqadda ingiriiska markaad baratid gate away baa kuu furmaya albaabo waaweyn baa kuu furmaya albaabkii aqoonta galaysa waayo 80% maanta aqoonta dunida korkeega taala waxay ku qoran tahay waa luqadda ingiriiska hadday science noqoto hadday technology noqoto hadday AI noqoto hadday everything social media noqoto wax kasta hadday noqoto markaad luqadda ingiriiska baratid albaabo badan baa kuu furmaya arrinka labaad ee ornay Allah musta'aan bartaa sida wax loo dhiso build how to build dhisidaas Allah musta'aan waxay noqon kartaa content listed waxay noqon kartaa Allah musta'aan community listed waxay noqon kartaa Allah musta'aan buugaad qortid
waxay noqon karaysaa software aad samaysid waxay noqon karaysaa sida wax loo dhiso inaad taqaana waayo there's a lot of hustle dad badan oo hustle garaynaya jiro maanta oo suuqan wax ka dambeeya ayna jirin maanta marka taa waxa kaa duwi karaya oo suuqa allah mustacaan dad badan waxa jirta allah mustacaan kaliya ta hadal joo haya oo hadal la dhex joogo you have to build you have to learn how to build haddii aad wax dhisi karaysid aad iyadna outstanding baad noqonaysa xirfadda saddexaad ee odhanayo you have to learn how to sell waa inaad bartaa sida wax loo iibiyo selling markaan ka hadlayno sellingku waa noloshoo dhan sellingku noloshoo dhan soo galaya to sell is human book la yidhahdaa jira marka waa inaad bartaa sida wax loo iibiyo iyadna taasna iyadna waxay kaa dhigi karaysaa outstanding oo inaad suuqa allah mustacaan aad labeenta sida labeenta xagga sare ugu marto allah mustacaan aad ugu martid xirfadda kale afraad inaad fahamtid computerka internetka AI-ga dhammaan waxa maanta socday dhan ka socda allah mustacaan inaad fahamtid haddii aan qofka haddii maanta una computerka garanayn waxaa lagu darayaa inuu qofkaasi yahay ummi ama qof aan waxba garanayn jaahila marka waxaad u baahantaa allah mustacaan inaad wax badan ka fahamtid dunidaas hadduu qofku intaa fahmo hadduu fadhiisto hadduu sanad iyo laba qaato hadduu dadaalkayga bixiyo hadduu day in night shaqeeyo waxba yaraatay istaajin karaya ma jirto marka qofku wuxuu u baahan yahay allah mustacaan inuu shaqeeyo taas baana outstanding ka dhigi karta oo ka dhex saari karaysa allah mustacaan xirfadaha markaan kasoo tagna waxaa jira platformyo kala duwan shabakado kala duwan baa wax lagu soo gudbiyaa haddii ay noqon lahayd internetka haddii ay noqon lahayd facebooka youtubeka instagramka meelo badan dadka ay dhaqaale ka sameeyeen dunidan dhalinyaro badan markaad u sheegto aad kala hadasho aad ku dhahdaa baraha bulshada fursad ay dhex taalla youtube intaan baa laga sameeya oo facebook intaan baa laga sameeya wax laga yaabo qofka inuu ku weydiiyo sidee baa wax looga sameeyaa oo ah in aanay fursadii durbu arkin marka qofka cusub hore buu wuxuu raadinaya natiijo baa hore raadinaya dhalinyarada ugu badan marka bal sidee horta baraha bulshada aanu ku wada jirno wada isticmaalno hadda ay naga daawanayaan dhalinyarada sidee guul looga gaaraa social media oo guul kali ma ahan dee nolol maalmeedka dhalinyarada looga soo saari karo markaad wax rabtid inaad social media wax ka samaysid waa inaad value create garaysaa dadku waa inaad marka hore noqotaa qof aan follow garayn karayo markaan social mediaga yimaado kuwaas baan tweet baan soo qoray maalin dhaweyd thread baan soo qoray waxaan soo qoray shirakaadku waxay qofka ku qiimeeyaan social mediaisa waa inaad value create garaysaa value sidee baa loo create garayaa waa inay jirta wax aad curiosity ku tahay oo allah mustacaan xiiseynaysid oo aad jeceshay waa inay jirtaa dan waxaad jeceshayd curioska ku tahay jamashada allah mustacaan ay kugu hayso waa inaad wax ka barataa haddii aad wax ka garanaysidna waxaad aqoon u leedahay waa inaad wax ka bixisaa haddii aad entertainment ku jirtidna dee dadku ama maad bay u yimaadaan social media ama waxay yimaadaan inay wax ka bartaan ama waxay yimaadaan qof dadku value bay rabaan ama wax ka qosliyay rabaan ama wax baray rabaan labadaa qofun bay raaci karayaan maanta marka social mediaga yimaado iskama kaa raacayo followers iskama kaa noqonayo ilaa allah mustacaan aan value ka arkay valuegaas ama entertainment buu noqon karaa ama education buu noqon karaya marka labada meelood inaad tagtid marka inaad raadisid waddo aad dadka qiimo ugu dari karaysid waxbaad markaa ka samaynaysaa tan wax samaynta noqotay muddo sanad ilaa 2 sano ay qaadan kartaa sanad ilaa 2 sano qaadan kartaa inay dadku gaaraan hadii dadaalkaaga ku xiran tahay adiga kartidaaga ku xiran tahay adiga creativity-gaaga ku xiran tahay adiga leverage-kaaga ku xiran tahay inta intaad samaysid waxba yaraatay message kale ma jirto muddo kooban lacagna waa laga sameeyay social media lacagna waa ka sameeyay magaca waa ka sameeyay social media is amazing waa meel cajiiba oo waa brutal waa qofba wuxuu keenay bay ku abaalbanaysaa marka waa fursad aad iyo aad u weyn oo generationkeena allah ta'ala qacmo soo gashay qofkii ka faa'iideystana waxa istaajinaya bayraatay ustaad haddii aan ku dhaho nin dhalinyaro ah oo Soomaali ku sugan oo Soomaali ku nool oo aan warsamo badan garanaynin ama arki doono sanad kadib muuqaalkan ama 2 bilood kadib muuqaalkan uu gaari doono ama qof ku garanayaba oo u baahan laakiin runta uu sheeg wadankii ku nool ama meel kasta faacala qof dhalinyaro ah haddii aan fariiq u dir ku dhaam xad u diray waxaan ku oran lahaa waan sympathize baan sameynaya ama waan empathize gareynaya meesha markaa joog dhalinyar baan ahaa wadankii baan ku soo koray ilaa early 20 years ayaan ka soo baxay wadankii ama laatin jiro qof wax badan garanayo wax badan Allah subhanahu nolosha wax badan ka arkay waxaan oran lahaa wani qofnimadaada dhis luqadaada dhis aqoontaada dhis xirfadahaaga dhis Allah musta'aan qofnimadaada wax haba yaraatay ku istaajin karay ma jirto waayo character-kaaga waxa ugu muhiimsan character at the end of the day adduunkaaga waa tagi karaya gaarigaaga waa tagi karaya xidhiidhada dadka la leedahay way tagi karayaan everything waa tagi karayaan
laakiin markaad adigu isdhisid eed xirfad leedahay eed aqoon leedahay eed karti leedahay eed ku dhac leedahay eed wax kala soo baxaysid laba dhagax gudahood waxba yaraatay ku istaajin kareen jirto waayo noloshu nolol qalan noloshu xaqiiqi ku socota noloshu maaha loser tiktok daawanay tiktok intuu soo gaco tiktok waata dhan tiktok daawanay tiktok maaha losers maanta haddaad dhallinyaradeen u fiirsatid they are losers noloshii dhannayd waxay ka fahmeen tiktok noloshii dhannayd waxay ka fahmeen allahuma mustacaan maala yacni noloshii dhannayd waxay ka fahmeen siyaasi hebel noloshii dhannaydba qabiil noloshii dhannaydba marka qofkii xilligii golden agekii xilligii dahabigii xilligii uu ka faa'iidaysan lahaa allahuma mustacaan prime timekiisa xilligii uu qofku ka faa'iidaysan lahaa uu qof soo bixi lahaa wuxuu allahuma mustacaan maalaya dunida raqiiskaaba dopaminka raqiiskaaba ku dhex jira ama tiktok buu ku jira ama born buu daawanaya ama balaayo daawanaya ama shakhsiyadiisa war qofnimadaada dhis isku day inaad qofnimadaada dhistid oo noqotid qof wax barta aqoon leh karti leh meel iska soo saara adduunkuna isagaa si by default ku abaalmarin doona marka waxaan leeyahay qofka dhalinyarada jooji waxyaabahan caadooyinkan xunxun jooji tiktok jooji boonka iyo allahuma mustacaan filmaanta xun ilaahay isku xidh wax akhris bilow kartidaada dhis iimaankaaga dhis qofnimadaada dhis oo qof dhisan noqo markaas aad adduunyadu iyadaa allahuma mustacaan kusoo dhacay doonto laakiin inta karakterkaagaasi ay burbursan yahay eed shakhsi gudaha ka burbursanaad tahay qof meel ku gaarsiin karaya ma jirto ugu dambeyntii waalidiinta baa igu soo dhacday niyadaada dhalinyaro badan waxa laga yaabaa in waalidiinta ay restriction ku hayaan oo ay dhahaan ama u diraan traditional wayga oo waxbarashada sida unaga in lagu ciqaabo inuu jaamacad ka soo baxaa ama in lagu qasbo inuu dugsiga sare xaadiro aan loo fasixin dunidan digitalka ay fursado xeegaagan ay fursado buuxaan waalidiinta maxaad u sheegi lahayd waalidiinta waa laga dhaadhicin laayahay in dunidu ay isbedeshay waalidiinta waa laga dhaadhicin laayahay in maanta jaamacaddii ay ka quality badan tahay course aad Udemy ka qaadatay ama course kale oo online ka qaadatay in ay ka saameyn badan tahay oo laga rabitaan badan yahay dunida waalidiinta wali waa laga dhaadhicin laayay halka dhalinyaradu ay rabaan in dunidii loo fasax bal waalidiinta maxaad dhihi lahayd waalidiinta waxaan dhihi lahaa runtii horta waalidiinteena dadaal badan bay nagala soo baxeen wax badan bay soo sameeyeen marxaladaha adag ee nolosha qalafsan ee waddankeena ka dhex jira ayay u soo samreen hooyooyinka allahuma mustacaan suuqa jooga hooyooyinka allahuma mustacaan challenge-yada maraya aabbayaasha maanta wax walba allahuma mustacaan isku saaraya horta wax badan bay soo qabteen waxaan leeyahay waalidiintu inay fursad siiyaan dhalinyarada maalin dhaweyd video baan soo sameeyey kuwa yaryar oo 15 jir iyo 16 jir ayaa $600,000 sameynaya a month waa overwhelm waa lacag aad u badan mid baa commentiga igu soo qoray kaayar wuxuu ka budget badan yahay maamul goboleedka waxaan qoslay wallahi da ku yar oo qisba ayaa macquul allah mustacaan inuu maamul goboleedan ka budget bato ku yar ayaa macquul allah mustacaan inuu maamul goboleedan ka budget bato ama dowladda Soomaaliya ka budget marka waxa keenay waxaasna waa technology waa social media maanta adduunkaas waa furan yahay fursado way furan yihiin 16 jiro badan oo creative oo waxaan arkaa ma sha Allah siday u dadaalayaan soo wuxuu qabanayaan so that is why aan content-kayga 80% aan ugu invest karay marka waalidka waxaan leeyahay ilmaha fursadii ha caburin ilmahan ilaahay wuxuu guriga ku dhex koraya laakiin adigu maliyid ilmahan guri buu leeyahay meel buu leeyahay inaad barbaarisid oo fursad siisid oo Allah musta'aan mawhibadiisa u fasaxdid haddii aanad adigu fursada helin inaad isaga fursada siisid adduunku maanta waa isbedelay aqoontu maanta waa isbedeshay isaga si Allah musta'aan wuxuu ku dadaalaya si uu helo fursadaha Allah musta'aan ka helaya marka haday uu leeyahay ilmuhu yiraahdo jaamacad ma rabo ama waxaan ma rabo ama kan ma raba wadadiisa si spacekiisa si isaga noqon doona Allah musta'aan laakiin waagi hore la isku qasbayay adduunku waa isbedel adduunkaas waa laga yimid maalmo fiican bay ahayn that was a good day maalmo wanaagsan bay ahayn laakiin maalmaha wanaagsan way tagay hada generation kan ugu dambeeyay hada waxay heleen fursado ka duwan fursadii waxay wajahayaan caqabado ka duwan caqabadii waxay wajahayaan Allah musta'aan nolol ka duwan noloshii marka waxaad u baahantahay Allah musta'aan inaad samaysatid inaad siisid fursad uu ilmuhu ku bulaali karayo oo wax ku qaban karayo
aad mahadsantahay waxa daawada waxa uu ahaa Ustaad Warsame Bade oo ah ganacsada iyo sidoo kale tababaray macallin Soomaaliyeed oo dhinaca internetka ama digital technology-da si wanaagsan ugu takhasusay oo aan kala sheekaysanayno fursadaha internetka dhexdooda waxaan ahay Cabdi Cusmaan Cabdi Shiiq Cabdi Film Saad kala socotaan tan intaan barnaamijkan kulantan baxay nabad geeliyo fadlan isoo raac ustaadkana raacad waa leed ma sha Allah hada ustaad aad ku salaamiyo waan ka mahadsan thank you thank you